wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Cabdirasaaq Qalbani ayaa tan iyo markii loo magacaabay wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland aan ka soo qayb gelin munaasabadaha lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee lagu qabto deegaanada Soomaaliland maanta ayaa lagu qabtay munaasabad weyn magaalada Hargeysa taasoo uu ka soo qayb gelay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland wasiirka ayaa la filayaa sababta ugu weyn ee uu kaga soo qayb geli waayo munaasabadahan lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee inay tahay isagoo ka firqad duwan isla markaana aan aaminsanayn in munaasabada loo sameeyo dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee culimo fara badan oo deegaanada Soomaaliland iskaga yimaada ayaa ka soo qayb gala munaasabadaha lagu xusayo dhalashada Nabi Maxamed taasoo ay sanadkiiba hal mar lagu qabto munaasabada kala duwan deegaanada Soomaaliland munaasabadahaas oo lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed ayaa noqonaya kuwa aan haba yaraatee wasiir Albani lagu aragtan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilka wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland. Arrintaasi ayaa bulshadu si weyn isku weydiinaysaa maadaama uu yahay wasiirkii arrimaha diinta iyo waqafta oo qaabilsanaa guud ahaanba qaranka Soomaaliland. Cabdirasaaq Axmed Adantayga, Telefishinka Caalamiga Asam News, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.